agoonta itaalka daran ammaanin ugu yihi awood allahaye ajarna waxaa lagaa helaa ubadka aabaha lahay agoonta itaalka daran ammaanin ugu ifkana lama joogaye ukubayay idinka raaci aadaa lagugu eegaya waxaan ogahay inaan maanta la joogo mustaqbalkii ummadan inaan la joogo weliba marka ay ilmahani waa agoon sida la socotaanin waxaa ka saaran qof kasta oo mas-uula mas-uuliyad baa ka saaran ilaahay hortiisana la isweydiin doono marka runtii inaan waxaan rajaynayaa inay maalin maalmaha ka mid a xujo ii noqoto inaan yani ilmaha kan aan mas-uuliyadooda wax xun ka taabtay duruufadag baan ku koray daryeel hooyana ma helin dadaal aabbana ma arag taliyo xididii damqada dadkana kuma lihi walaal waxaan u hoydaa derbiga baxida dacalkayga sal ayaa adda warsiga i baray darxuma badan baan qabaa dubkay iga waxaa ku sidan dabuku waayuhu isuray handoora mar baan lahaa damiir togan baan lahaa horta aad buu umahadsan yahay maxamuud khaliif jabiye oo maanta nasiiyo qado ilaahay khayr u rajeeyo waxaa gaabina in madaxweyne noqdo waxaa raadinaa qur-aanka ilaahay iska akhriyo بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين فرح سنة هاي قد ونلعنا محمود khaliif maxamuud siiq khaliif oo madaxweynaha puntland sanadka loo dooranayay 2019 annagana waa ku faraxsanahay maanta qadada nala cunay sidoo kale annagana waa ku faraxsanahay mas-uuliyiin sidaanoo kale noola qaday weliga mana arkin maantaana ka ahayn maanta waxaa dareemaynay farxad aada u wanaagsan ma aha markii ugu horeysa oo murash xuboqasho noogu yimaado sanadkii hore boqashu noogu yimi markaasaa noogu horeysay waan isbarannay waxaan isku barannay si wanaagsan iyo waxtar uu waxna taray si fiican buu wax noogu qabtay hadda uu murashax yahayna waxbuu noo qabtay ay ugu horeyso maantay qadada tan ah waan soo dhaweynaynaa murashaxa waxaan u rajaynaynaa khayr baan u rajaynaynaa waxaan u rajaynaynaa hammigiisa in ilaahay gaarsiiyo sababtu waxay tahay waxaanu malaynaynaa insha allaahu hammiga uu leeyahay hadduu gaaro inuu wax u qaban doono ummadda reer Puntland
waxaan wali hore u arag nin arruusa ula fariista oo saa u dhaxgala oo cuntadii isagu gacantisa ugu soo gura waa awal mar aan arko een waa gool dadka reer boolan u soo yatay weeye hadaba waxaan idin ka baryayaa aan ii sheegayaa idinkuna boorinayaa ninkaas hamiyadda uu leeyahay ilaa aakhir waa inuu la wadnaa ilaahayna waxaan u baryaa ka baryayaa inuu ku guuleeyo baan ka baryayaa qasiida aan hore u tiriyay baan haddana sheegayaa بسم الله الرحمن الرحيم قوشان سوغينيو قلده بويهيو أحبود لين قوني سعودكي قوني سو تاكتو سومالي كما قوين شرعيقان مقياس مرين عالان كاي قوها قار قييقاي قوها نبات قوريقي تعلينتيو ديسك أفريكان هاي عاصمة دقروويو قوييها نقاليد قال كعانيو يومدوك فرحد بي قليان boosaaso gabalada adiga oo gudoonsho gacantii budlaynayo geel la harsadaatay qarnoy waa gadaadi faras gaada weyno kugu gaafareegayo geel lagu maala baran iyo hadaftimo waa gooli barwaaqo cadawgay burburiyaan awo allahaye acharna waxa laga hela ubadka abahanahay agoonta itaal ka daran aad baan waxaan u dareemayaa farxad aan la soo koobin karin maanta inaan la qadeyno agoonta aan xaaladooda wax ka ogaano sida aad la socotaaneen maalinta dhaweyto ee fagaaraha aan ka khudbeeyey barxadda Garowe waxa aan ka hadlay in aan dalka aan safar ku marin doono dalka aan marka aan dadka la sheekaysan doono aan ka dhageysan doono talooyinkooda iyo tabashadooda magaalo kasta oo aan tagno iyo gobolada aan mareyno dhamaantood runtii waxaan markaa jeclaystay inaan dhageysigayga maxaa yeelay xogta aan ururinayno waa xogta aan ku dhiseyno isbeddelka aan doonayno inuu ka dhaco Puntland 2019ka marka waxaan jeclaystay inaan ka bilaabo agoonta agoontu muhiimad mas'uuliyad gaar ah weeye oo qof kasta oo mas'uuliyad caama oo qof kasta oo mas'uul ah saaran waxaan aaminsanahay inta anigu hadda aan wali xil qaban in wali mas'uuliyad iga saaran tahay maxaa yeelay qof kasta oo ilaahay wuxuu ka siiyay awooda ilaahay uu siiyay ama noloshiisa ama dhaqaalaha ahaato ama mas'uuliyad kale uu haya ha ahaatee inay mas'uuliyad agoonta ka saaran tahay maxaa yeelay agoontu waa mas'uuliyad wadareed weeye haddii aan xilkan ku guuleysana runtii insha Allah anigu agoontu meel gaar ah ay ugu qoran yihiin waa la noolaan doonaa si gaar ah ayaan maaratay tixgelin u siinayaa agoonta iyo dadka jilicsan dhamaantood iyo guud ahaan ummadda weynta reer Puntland marka insha Allah runtii waxaan dareemayaa farxad aad u qiimo badan waa ka mahadcelinayaa saxaafadu inay ka soo qayb gasho iyo dadka wax ku oolka oo halkan jooga dhamaantiin waa idin ka mahadcelinayaa insha Allah assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh